baan ugu mahadcelinaynaa odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee degmada Burtinle aynu halkan caawa isugu nimid fursadan ay soo bixiyeen aan uga wada hadlayno xaaladda degmada Burtinle iyo horumarkeeda. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa sida ama ha noqoto horumarka ama ha noqoto arrimaha bulshada ama ha noqoto dhinaca amniga ay qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horreeyaan nabadoonadu aad mar walba ugu taagan tihiin inaad qayb ka qaadataan dowladnimada. Waxaan rabaa inaan sida halkan mudanayaashii iyo mas-uuliyiinta odayaashii iga horreeyaba ay xuseen aan ka tacsiyeeyo dhacdadii shalay halkan ka dhacday magaalada Burtinle 12-kii bisha Oktoobar. Runtii waxay ahayd mid foolxumo ku ah magaaladan oo caan ku ahayd inay tahay magaalo nabadeed oo caan ku ahayd inay tahay magaalo aan dhacdooyinka noocan oo kale aysan ka dhicin. Way jireen xilliyo hore oo dhacdooyin ay ka dhaceen, laakiin in magaalada dhexdeeda ay xabad ka dhacdo oo ciidankii dowladda iyo dad shacabiya ay iska hor yimaadaan waxay ahayd wax ku cusub ayay ahayd magaalada. Marka arrintaas dhammaanteen way isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay ehelada ahaa ee halkaas muddadoodu intaa ku ekayd ee aynu maanta soo aasnay. Waxaan kaloo Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo kuwa ku dhaawacmay dhacdadii halkaa ka dhacday. Sida halkanba laga xusay, dhacdooyinku waa dhacaan, laakiin waxaan nuxur kale waxa weeye hadday arrintu dhacdo maxaa arrintaa lagu daweeyey, maxaa lagu xalliyey, maxaase looga hortagaa kuwa noocooda kale ah inay soo laabtaan. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad si gaar ugu mahadceliyo odayaasha iyo waxgaradka sidii ay shalay markii dhacdadu dhacday ay dowladda gacanta uga siiyeen in la xakameeyo arrintaas, inaan arrinta intii dhacday aan wax kala raacin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kale u mahadcelinayaa taliska booliiska oo taliye ku-xigeenkii iyo taliyaha qaybta gobolka iyo mas-uuliyiinta kale, taliyaha ciidanka madaxtooyada iyo hay-adaha amniga kala duwan qaybta iyaguna ay ka qaateen hadday dhacdadu dhacday in arrintaas la xakameeyo. Waxaan si gaar ah iyagana ugu mahadcelinayaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale iyaguna u soo safray in arrintan la daweeyo lana xakameeyo. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iska leh oo intii shalay dhacday ku ekeeyey arrintaas, maantanina waafajiyey inaynu wejigii koowaad ee arrintaas lagu xallinayay ama lagu xakameynayay aynu meel isla dhigno. Hadday ahaan lahayd labadii marxuum ee dhintay aaskooda, iyo hadday ahaan lahayd arrintaas ka wada hadalkooda xaqooda iyo mas-uuliyaddeeda la xiriira xaqooda inaynu meel saarno. Waxaa kaloo intaas soo raaca sida odayaasha Xuseen, sida taliyaha booliiska Xuseen iyo mas-uuliyiinta kaleba, hadday dhacda dhacdo asii aan laga daba tegin oo aan la baarin oo waxay ku dhacday aan la ogaan oo ciddii ka dambeysay aan loo cinqaabin, waxaa imaanaya waxa weeye kuwa noocooda kale ma aan laba inay taagan yihiin. Marka si saas taa in uga hortagno, maantaba sidaan shirarkeenna ka sheegnay, waxaan rabnaa arrinta halkaa ka dhacday wixii hadda aynu ka hadlaynaa waxa weeye haddaan baaritaan cilmiyeed la gelin wixii kaloo dhan waa wardhagood weeye iyo warindhood oo qofkii markaa meesha taagnaa waxa asaga ay ula muuqatay. Laakiin waxaan rabnaa baaritaan in la sameeyo, baaritaankaas ribootka ka soo baxana mas-uuliyadda wixii meesha ka dhacay, ama ha noqoto dariiqada loo maray, ama ha noqoto dhacdadii dhacday iyo dhibaatadii meesha ka dhacday, mas-uuliyaddeeda ciddii la inay qaadato haddii ilaahayno dowladduna kula xisaabtanto. Haddaba waxaan rabnaa saan maantaba xusnay, dowladdu guddi ayay u qabatay
oo baarayaal ah gudiga baarayaasha qaar waa khabiiriin ka imaanaysa gobolka qaarna waxay joogaan gudaha oo saldhigga ayay hore u joogaan dambi baaray iyo taliyaha saldhigga oo xoojin doona kuwa imaan doona waxaa kaloo isaguna qayb ka ahaan doona guddoomiye ku-xigeenka gobolka haddii la ahaydmo shan xubnood ayay noqon doonaan xubnaha ka socda dhinaca dowladda waxaan rabnaa odayaasha inay iyaguna dhinacooda ay soo xulaan toddoba xubnood oo ka saacida guddigaas dowladda baaritaanka ay gelayaan haddii la ahayn oo la fududeeya dariiqooyinka ay u marayaan baaritaanka waxaan rabnaa maxaa la dhihi jiray macnaha in laysla arag ay noqoto haddii la ahayn diinka maalmeed laysla arag inuu noqdo haddii la ahayn aad baa maadsan marka wixii farsamo ah waxaa iska leh hay-ado inoo qaabilsan dowladdeena inagoo dhan inuu ku matala laakiin waxaan rabnaa odayaasha inay la fududeeyaan shaqadaas sida loo qaban lahaa la ogaadaan shaqadaas sida loo qabanaya haddii la ahayn natiijada waxay ka soo baxana markaas waxay la tahay inagoo dhan saynu u dhannahay hay-ado baynu u dooranay inay iyagu xisaabtan ka sameeyaan dowladdeenna waad ogtihiin saddex hay-adood bay ka kooban tahay hay-ad sharciga dejisa hay-ad sharciga fulisa iyo hay-ad labadaas dhexdooda wixii sharcigaas dejintiisa iyo fulintiisa wixii ka dhasha garsoor u ah marka insha allah hay-adaha quseeya ayaa markaas ku xisaabtami doona wixii meeshaa ka soo baxa haddii lahayn iyagoo innagoo dhan inuu ku matalaya haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu shacab nahay marka odayaasha waxaan ka rabnaa rinta haddii lahayd inay u hawlgalaan xubnahaas inay diyaariyaan si xubnaha kale waan rajaynayno isla beritaba inay warkoodu soo baxo inay isla saan qaadaan haddii lahayn waxaan rabnaa xaajo sidii dabaari baa loo faydaa baa la yidhi inay dabaari u faydaan haddii lahayn waxaan uga gol leenahayna waxa weeye inaan arrimahan oo kale soo noqon haddii lahayn hadday soo noqdaanna mas-uuliyaddeeda ciddila ay qaadato laakiin aan laysugu marmarsoon haddii lahayd annagoo hadda ka hordhici mayno cidaan marakan dhahayno saasay ahayd iyo saasahayd midnana ma jirdho laakiin waxaan rabnaa baaritaanku markuu soo baxo insha allah inaynu markaas tillaabooyin ku xiga la qaado dowlad ahaan waxaan intaa ku daraya haddaan dhacdadii halkan ka dhacday waxaan ognahay dee dhacdo iska ugubay ahayd in hadda buunbuuninana micno ma samaynaysa laakiin waddadeeda in la maro ayaa micnaha samaynaysa iyo dawadeeda aynu aadno insha allah waxaynu qodobadeennu maanta uga wada hadlayna dhammaystirkooda waa gelaynaa waxaa jira dad ayagana loo qabqabtay shalay markii arrintu dhacaysay buuqyadii jiray ayagana haddii lahayd odayaashan ka wada hadalle waxaan rabnaa insha allah inaan xalinno arrintooda waxaan rabaa in kooban inaan ka idhaahdo degmadan sida halkanba laga xusay waxyaalaha ay sida gaarka ugu calaamadsan tahay waxa weeye horumarka ay dadkeedu ka shaqaynayaan iyo dowladda oo sida degmooyinka kaleba ay samayso dhiirigelisa horumarkaas oo meesha wax la qabanaya wax ku dadha oo garab istaagta wax badan baa lagu gaaray ama xafiisya dowladeed ha noqoto ama jidad laamiga ha noqoto hadda kaas laamiga ayo bartamihii magaalada mara ha noqoto ugu dambeeyey oo hadda laga hadlayo xogeyihii ka hadlaya guddiga horumarintu ama ha noqoto mashaariicda kala duwan ee jira waxaanu ognahay degmadan inay leedahay maamulkii oo u dhisan heerarkiisa kala duwanaa waxaa la rabaa marka laba arrimood inaynu iswaafajinno mana ahan keliya wax burtinla gaar ku ah marar badan anoo ka hadlaya inaad aragteen baa laga yaabaa magaalooyinka kobcaya waxay rabaan in loo maamulo sida magaalooyinka caalamkae waaweyn burtinla waxay rabtaa in sida addis ababa iyo nairobi iyo garowe iyo muqdisho iyo loo maamulo iyo hargeysa in loo maamulo haddii baahida iyadu ay qabto ile maamulka marka laga hadlayo waxa weeye inay bilic hesho nadaafad inay hesho biyo inay hesho caafimaad inay hesho waxbarasho hesho maxaa la yidhaahdaa nidaamkii dawliga ahaa iyo hay-adihii dawliga ka shaqaynayo gacanta ku helaya ay hayso amni haysato haddii magaalada no ay baahidaas ay qabto
dadka deganaa ay rabaan habkii ay u soo degeen lixdanki inay u noolaadaan laba arrimood is qaadan kara ma mana aan kale wax magaaladan gaar ku ah laakiin waa cilado guud oo jira way marka arrimahan marka la rabo in laga guuro dawladnimo loo guuro waxaa la maraa waddo maxaa la yiraa qod xabadan leh oo dadku bini'aadamka isbeddelka aad bay u neceb yihiin waxaa layna ka rabaa marka inteena maanta joogtaa inaynu ka shaqayno jiilka soo socdaay inay si ka duwan u noolaadaan sidaan oo magaalooyinku waa kobcayaan meelo waxay gaari doonaan maxaa la yidhaahdaa fogfog magaalooyin kaloo maanta muddo loo socda inay isku darsamaan baa dhici ka dha tani ku darsanto kuwa kalena sidaas oo kale dadku waa tarmayaan magaalooyinkuna waa kobcayaan waxaa la rabaa aqoon iyo horumar in lagu maamulo waxaan bogaadinaynaa maadaama aynu marayno waddo qodxo badan leh oo isbeddelkaas doorka ay odayaashu ka qaadanayaan arrintaas waxaan bogaadinaynaa doorka ay ganacsatada iyo waxgaradku ka qaadanayaan doorka gabdhaha iyo dhallinyaradu ay ka qaadanayaan dowladnimadu waa waxqabadka dadka iyo sida loo shaqaynayo fulinta iyo maxaa la yidhahdaa baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda u qaabilsana waa kuwii loo idmaday sidaas hannaanka isku xiran inay adeeggoodii iyo socodsiintoodii ay ka shaqeeyaan waxaan rabnaa marka in la iskaashado dadkuna ay horey u socdaan haddii lahaydma horumarka socdana dowladdu diyaar bay waxay u tahay inay haddii lahaydma sida horeba ay u samaynaysay ay dhinaceeda qabsato oo ay ka shaqayso dadka iyagu wax qabanayana la dhiirigeliyo oo la bogaadiyo kuwa markaasaan gaarsiisnayn inay wax qabsadaanna gacan la siiyo dowladdu buuxiso insha allah doorkaas haddii lahaydma dadkana loo istaajiyo inay wax qabtaan oo ay u istaagaan inay deegaan ka shaqeeyaan waxaan rabaa inaan ku daro dhowr qodob haddaan taa horumarka uga baxo qodobka koowaad waxa weeye dhowaan degmadan oo ka mida degmooyinka sohdinta la leh maxaale xuduudda la leh ama ah degmooyinka aynu xuduudda kala leenahay dowladda ethoobiya waxaa jiray tuulooyinka ku teedsan soonahaas buuqyo ka soo noqonayay oo ka imaanayay arrintaas waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda ethoobiya iyo dowladda puntland ballamay ka leeyihiin inay iska arkaan lana xaliyo haddii lahayn inta arrintaasi dhacaysa waxaa laydinka rabaa in dadka deganaansho iyo horumar iyo wanaag loo horseedo wax badan baa ka faa'iidaysan kara haddii waxyaalahaasi ay sii socdaan iyo jiidjiidkaas waxaynu ognahay argagixisadu waxay ka mid tahay meelaha ay ka faa'iidaystaan marinada oo ay marin ahaan u isticmaalaan meelaha xuduudaha haddii dadka marka laftigooda la kiciyo oo si kale looga adeegsado waxay noqon kadhaan meelaha ay ka faa'iidaystaan inay dadka isku dhuftaan waxaa la rabaa marka arrintaas inagoo og labada dhinacba dadka degan inay yihiin dad isleh wixii la xiriira administrationka iyo xuduudda dowladaha ayaa ka wada hadlaya waana u ballansan yihiin dhowaan haddii lahayn laakiin idinka waxaa dadka laga rabaa in xasiloonida la ilaaliyo nabadda la ilaaliyo dadkana laysku hayaa haddii lahayn waxaa kaloo intaa dheer oo iyadana rabaa inaa xuso waxaa la socotaan ayax ayaa ku habsaday puntland haddana mid horla ayaa la sheegaya inuu soo degayo kii hadda jiray sanadkii hore koronkaru ka tegay koronkaradiisi weeye waxa kacday soomaaliya inteeda kalena waa isaga hadda usii gudbay waxaa laydinka rabaa arrintaas dadka in lagu wacyigeliyo habab waxaa jira dowladdu doorkeeda way qaadataa waa la socotaan diyaaradaa loo isticmaalaa baabuur baa loo isticmaalaa lagu didinayo lagu laynayo laakiin dadkuna inay isticmaalaan farsamooyin gudaha oo lagula dagaalamayo beeraha iyo deegaan kaleba lagala dagaalamayo waxaa kaloo iyaduna cudur weyna oo yaantan dambe aada usoo noqnoqotay in dhirta la jaro oo dhuxul loo isticmaalo dadka waxaan rabnaa arrintaas in laga wacyigeliyo haddii dhirta la jaro abaar baa imaanaysa xaqiiq weeye deegaanka ayaa suulaya dabaylaa imaanaya abaaraa imaanaya xoolaha baaba'aya xooluhu hadday baaba'aanna dadkaa macluulu leenaya waxaana wax isku xiran wey wax magaalo iyo waxaanu isku qabsanay iyo sandaqad ha la qaado iyo waxaas ma jirayaan waxaa la rabaa marka in laga shaqeeyo inaan dhirta la jarin oo dhirta la ilaaliyo in laga shaqeeyo in deegaanta oo dhan la ilaaliyo in laga shaqeeyo ugaarta in la ilaaliyo hamay dhoweyto oo aan gaalkacyo kowdii hameynimo ka soo baxay
xilli kowdii barkii kowdii afartan ku aadan meelahaas baan laamiga waxaan ku soo aaday iyadoo niman dhallinyaro ah oo saddexa ay qod weyn ku taxdeen dhowr iyo toban xabo oo sagaar ah oo habeennimada ay soo laayeen. Hadday waxyaalahaasi ay dadkan laga wacyigelin, ugaarta hadda markay dhammaato xoolaha ariga xerada ku xaraysan baa la taxanaya oo qod lagu taxanaya. Marka waxa weeye dadka in la wacyigeliyo, dhirta inaan la jarin, ugaarta inaan la layn, deegaanta inaan la suulin, arrintaasaa laga shaqeeyo. Waynu ognahay dadkeenu weli ma gaarsiisnay inay gaas wada isticmaalaan oo dhuxusha loo baahan yahay, laakiin waxaa la rabaa iyada lafteeda in la ilaaliyo, aan deegaanka aan la baabi'in haddii lahayn. Waaysan noqon wax iib la geeyo, ay noqoto wax dadka noloshooda lagu ilaaliyo meelaha qaarkood. Waxaan rajaynaynaa insha allah horumarka ka socda halkan inuu hore usii socdo, nabaddeedana aynu xoojinno haddii lahaydmo, guud ahaanna nabadda Puntland iyo xasiloonida ka jidha ee maanta aynu haysanno qofka boosaaso ka soo safra habeennimo isagoo gaarigiisa wato inuu ku tegayo gaalkacyo ama buu hoodle ama baran ama maxaa la yidhaahda caluula, ilaahay baa mahadda iska laakiin waxaan rabnaa inaan ilaalino oo ilaalin lagu daro, ilaalin in lagu daro. Waxaan kaloo rabnaa boodayaasha iyo waxgaradka halkan fadhiya horumarka degmada iyo in laga shaqeeyo bilicdeeda iyo quruxdeeda inaad qayb ka qaadataan. Waxaad halkan ku cabateen shalay odayaasha qaar aan wada hadalay iyo hadda halkan oo aad ka hadasheen inaad diyaar u tihiin magaalada in la baneeyo jidadkeeda, in bilicdeeda laga shaqeeyo, horumarkeeda laga shaqeeyo, sidaa walba uga shaqaynayseen. Laakiin aad tabanaysaan wada tashilaani inay dhacday hadday dhacdaan inay dhacdo. Wada tashigu waa jirayaa, laakiin waxaa la rabaa shaqadii inaysayna ka istaagin oo shaqadii socoto oo aad qayb ka noqotaan ama tii hadda dhacdadu ka dhacday ha noqoto ama kuwa kale taagan ha noqoteen in la baneeyo haddii lahayn. Waxaan malaynayay in Burtinla markay hadda laamigii weynaa dhisayaan inay soo jeedinayaan oo dhahayaan waxaan rabnaa laami kaleoo magaalada saa u jiiro guryo badan dumiya, laakiin ma malaynayn in sandaqad la yidhaahdo ha la iska daayo. Waan ogahay iyada lafteeda xal baa loo heli karaa, laakiin waxaa dhici kara in laga degdegay halkaas. Laakiin waxaan rabnaa inaynaan wadada ka noqon ee wadada lagu socdo, odayaashuna iyo waxgaradka iyo ganacsataduna hormood ka noqdaan arrintaas. Haddaynaan hormood ka noqon, degmada keligeed kuma filla. Arrintaas waa waxad weyn. Waxaa laydinka rabaa inaad hormood ka noqotaan oo gacan ku siisaan. Sababtuna maxay tahay? Annaga hadda dowladdu waa samayn karaa intay ciidamo soo dhoobto, ciddii ku dagaalantana inay la diridho, cagafyo gelisa dalka qurxiso. Laakiin waa goorma? Waa markii dadka laga quusta weyn inay dadku ayagu wax ka shaqeeyaan oo ay diyaar garoobaan oo taas diyaar u yihiin. Waxaan idinka rabnaa marka arrintaas hadday lahaydmo inaad qayb ka qaadataan. Bilicda iyo quruxda magaaladu waa quruxdeenna iyo horumarkeenna weeye. Arrintaas markaa loo istaagay insha allah dowladdana gacanha lagu siiyey, waxyaalihii khaldamayna insha allah waa la saxayaa, wixii kaloo ku xiran baaritaankaasna baaritaanka ayay ku imaanayaan. Haddii laamiga sidaan sheegay, aad iyo aad baa u mahadsantiin. Waxaa noo jiri doona kulamo yaryar oo gaargaar ah haddii lahaydmo aanu samayn doono inta aan la kala hoyan. Aad baynu kugu mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa markii baaritaankaasi noo dhammaado inaynu wejiga kale isugu imaan doonaa haddii lahaydmo. Aad baynu kugu mahadcelinaynaa dhammaantiin. Shirkuna waynoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.